kalmadda idu waa soo dhaweyn iyo inaan idinka mahadceliyo sidi fiicnayd ee aan ugu wada shaqaynay guddoomiye ama madaxweyne waxaa halkan fadhiya 11 dal dadkii ka soo kicitimay oo tiradoodu 600 oo qof ay kor u dhaafaysay waxa ay qayb weyn ka qaateen ololihii doorashada haddii ay noqoto gobollada dalka oo dhan qaar iskood isku diray iyo qaar xisbigaba u diray runtii himiladeenni fogayd ee ahayd in xisbiga kulmiye mar labaad oo hantiyo guusha waxaan filayaa ciddii baraf u martay ciddii tareenku ka tegay wixii dhib loo maray waa la xasuustaa laakiin maanta waxaa farxad noogu filan in madaxweyneheenna una karaameeyo oo una sharfo oo nagu casimo guusha dhalatayna waxaan rajaynaa in hareeraha laga istaago oo aan lagu hadlayn madaxweynaha iyo inta hadhow toola noqon doonta xukuumaddiisa qurbajooga roolkeedii waa la yaqaanaa waa roolkii inay ku soo kordhiyaan wixii skills waddanka ka dhiman kelmad kaftana maalin dhaweydoo madaxweynaha kulannay waxa uu igu yidhi waar waa adigan dhoobtay friijin baad heshay soo maaha xaggaa lacag baa lagu bixiyaa marka qurbajooga oo dhan waxaa laalay wixii weydku ka dhacay friijimka lacagtiisa loo soo celiyay xisbiga waanad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah amayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo la doortay oo ummadda reer somalilana dooratay ayaan salaamayaa waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo isaguna ku guulaystay jagada labaad marka waxaanu leenahay maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogno oo madaxweynuhu qabad aada u weyn oo somalilan oo dhan wax tara in uu hormood u noqdo oo uu dhiso dowlad aada u wanaagsan oo qiimo leh shalay waxaynu u ololay in xisbiga kulmiye inuu soo baxo oynu uga nimidnay qurbihii iyo caruurteennii iyo shaqooyinkiinii aynu haysanay maantana waxa weeyaan hadafkii aynu lahaynay ahaa inuu xisbiga kulmiye guulaysto uu guulaystay maasha allah aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweyneheenna cusub ee la doortay madaxweyne muuse biixi cabdi guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad maxamed kaahin madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan hoggaanka xisbiga aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweyneheenna maanta xilka wareejinayna aad iyo aad baan u salaamaynaa una hambalyaynaa fursaddan maanta waxa weeye inaynu hambalyayno mar koowaad iyo mar labaadba madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna la doortay oo aynu ilaahay uga barino hawsha culus ee loo igmaday in ilaahay ku garab galo ilaahay ku asturo horumarka aynu doonayno iyo dhaqaaqa aynu doonaynana in ilaahay inoo suurageliyo haddii ilaahay ilaah waxaan leeyahay kolley hawl badan baa inoo soo qabsoontay hawl aad iyo aad u badan baa 5 sano hore iyo 6 sano hore inoo soo qabsoontay ambaliyayno madaxweyneheenna la doortay isla markaana aynu ducayno wixii tala ama dardaaranana kelmada ka nidhaahno kolle intaasun baan abaarayaa ugu horrayn waxaan hambalyo kaliya laaba oo gudbinayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa hambalyo ayaan leh marka xiga waxay la tahay hambalyadaasi duco aynu raacinaaba iyana meesha ku jirta waxaan anigu qabaa inay tahay hiyi durugsan taariikh iyo halgan dheer ayaa guulaysatay haddii ilaahay madaxweyne muuse biixi uu ku simay madaxweynenimada somalilan insha allaahu waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo dalal kasta oo horumar deg dega sameeyo caalamkan ku yaalla waxaa la yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan hoggaamiye ay heleen oo gaadhsiiyey dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo cadaalad ahaan iyo aqoonsiga inaga maqanaynu filaynaba insha allaahu waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u yeeshay intaasoo dhan somalilan u horseeda qurbajooga dalalkoogii uga yimid inay guusha xisbiga isbarbar taagaan oy qayb ka noqdaan
شقوي كودي صوت ضيعي قيسوس كودي صوت ضيعي لعك تودي صوت خرج كري تشيت كدير صوت مري إيه كانوا وانهم هاد نقيا وحلاي هاي هدا ينو هالجني أو شقيني أو موسى كرسي كسارني الله يلهم خصمينا خسروا يقولي سنو كل عزتي مدن مدح ويني لا مهد بدو شقوي بدن بيسوق بتن لا بس شقان وقبلنا oo waxa laga yaabaa dadka gudaha jooga inaan ka shaqo badnayn anagoo 8 saacadood shaqeynaa qoysas leh oo reeraha xagaas reeraha dalka ka hawlbadeeyeen ayaan hal daro u taagnaan jirnay inaan halkankay hawsha xisbiga ka shaqeyno oo aanu habeen iyo maalinba u soo jeedno taa kuma aanan daynin markii halkankii uu biyo meel godan bay isugu raanay gudaha isugu soo ururay waxaanu u soo hub qaadanay oo u soo diyaar garoonay inaanu qayb ka noqono oo wax ku yeelano oo ku faana bari guusha labada xisbiga kulmiye umar labada tirada dalka ku guuleysanayo iyadna farxad bay noqotay inaan maanta ku soo dabaal degno tay markaan soo dego dalkan wakiilka ka ahay mudane gudoomiye laanta xisbiga kulmiye finland hadaanu nahay effort badan baanu gelinay xisbiga waxaanu nahay dalka ugu horeeyay ee xisbiga kulmiye marka laga soo bilaabo 2010kii marti geliyay shir ballaaran oo reform loogu sameeyay ama lagu dardargelinay laamaha Yurub oo ay ka soo qayb galeen 9 wadan ee mudane madaxweynadna wakiilad noo soo dirtay barigaas naga qayb galay oo xilibaan Obama aha ergadi naga qayb galay Axmed Xasan Cabdi oo kamid yahay gelinay waxaynu uga dhimi dalalkii aynu ku noolay shaqadeena iyo ubadkeena iyo carruurteena laakiin waxay ahayd waxaynu u arkaynay in ay qasab tahay hawsha maanta ay galo tiina maanta waan ku guuleysanay musharaxeeni labadeedii musharax iyo xisbigeena wuxuu noqday ka helay aqlibeedii dalka aad iyo aad baan u raantii ugu faraxsanahay dhabaantaan ugu faraxsanahay gubusha hadii aynu nahay qurbajoogi kulmiyeed dibadda aynu ka barkaahay inta markaan ka gudbo mudane madaxweyne aad iyo aad bay umadani iyo dadkan ka yimi qurbo runtii soo shaqeeyeen waqti badan ayay geliyeen hadaan ka hadlo dalka aan matalayeen madaxweyne ka soo jeeday Sweden waxaan tilmaamayaa laantii ugu horeysay ee bilowday xisbiga kulmiye calankiisa inay tojo oo mar labaad kor u qaado Sweden bay ahayd dhammaan Yurubna waa ka markaatay waxa kale oo aan ku bilownay oo sameeyney sidii aan u midayn lahayn xoogga kulmiye ee Yurub yaala kor ugu qaadi lahayn xisbiyadan la tartamaynana aanu dusha uga mari lahayn waxaanu qabanay shirka Axmed Finland lagu qabtay kii ka horeeyay Yurub waxa qabtay dalka Sweden intaas waxay naga ahay waxaanu maanta u aragnaa mudane madaxweyne markii aanu musharax noo noqotay ee Cabdiraxmaan musharax noo noqday in right person to the right position aad ku socotaan tihiin dadkii hoggaankan dalka maanta xaq u lahaa marti sharafta faraha badan leh gurbajooga dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka xiga waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan shacabka soomaaliland ee sida quruxda badnay sida quruxda badnay u fooday foodkii 13kii November aanu qabsanay u fuliyay si dimuqraadiyad ahayd waxa kale oo halka ka salaamayaa madaxweyneena cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne kuxigeenkeena mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici waxa kale oo aan ka salaamayaa dhammaan xisbiga kulmiye ee iyaguna guusha dhaliyay haddii aan halkan ka waramo run ahaantii ma jiro waxaan ahay qofka ka yimi meesha duyada ugu dheer ee la yidhaahdo dalka Australia runtiina waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee calanka kulmiye ka taaga magaalada Melbourne oo jaaliyadda Somaliland ay ugu badan tahay marka loo eego laba magaalaan deganahay Sydney iyo Melbourne baan deganahay magaalada koowaad ee community-ka Soomaalidu ugu badan yahay ama dadka Soomaaliland ee isugu badan yihiin waa magaalada Melbourne waxaan ka taagnay calanka Soomaaliland ee calanka kulmiye aniga oo ahaa gruubkii Axmed Muumin Saad markii aanu ka soo wareegnay xisbigii fashilmay ayaanu halka ka bilownay waxaan u yimiday ilaa iyo inta guusha aan dhalinayno ayaan u yimiday oo halka intaas 12,000 oo kilometir aan uga yimiday runtii Ilaahay mahadii maanta waynu ku guuleysanay
وحين نوصارني مدحوينينا مدانة موسى بيحي عبدي. الحين الحمد لله رب العالمين هذا اللي هو السلام يا رمالتي مرت الشرف قربة بضل كنت اللي يميت قربها هي الدنيا الدقيقة مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدانة موسى بيحي عبدي قدوم ياشا قربضة هوينكا لما أنتي أنا أريدك القادمين وهذه البرنامج سلام يا إيه واحد نصاق الله يحل جلاد وين وآد يآد أين محاكل أوسق من الوقت بيسي الحمد لله رب العالمين أنا بقول مثل يبدو من حب قرب هواين كيسودن إيه كان الصعداء يسودن إيه واحد يدري شيء جاي أنا وين النهاية ده يسودن النهاية سوفات كم ليس شيء جاي إيه حس بقى إيه كلمية يسودن inu yahay xisbiga ugu balaadna ugu wax qabad ka badna hadii ay jeer haday shir tahay hadee baa tahay mid yar kale shaqaynaysan aan aanu cid kasto ee gobolada ku soo qayb gali jireen haday qaatimo tahay haday gobolada ee galbeed ka tahay aan alxamdulillaah anigu matalayay suudan ee kana socda gudday suudan anigu waxna baa ku tagay gobolada bariga halka ugu dambaysa ee gobolada bariga ayaan tagay ee ilaa deelas aanood inta kashishaysay la ciir gaabo ila jiidani een horta waxaan u maleeyay aniga qof igaar rafaad badnaa inaan u jirin qurbeen ka yimid een inta ana waxaan u soconay inuu xisbiga uu guuleysto alxamdulillaah rabbil caalamiin waynu ku guuleysanay wixii lagu guuleystaba waa laga gamaa maanta haday inaan guusha aynaan helin de kulli rafaad bayno ahaan lahay xisbiga kulmiye waa xisbi jire waa xisbi jiri doona وحس بعيدك استابع أو طنبنا أي كقول إيش صدقته أحمد محمد سيلاني وكبعدي وحنوه الجماعة نشمت السنة أساس عدم مساعد دي إياك حجيك نديسة إلهي وحن ودين كبر النار بقعسة وتشلا مركع سلادة تكر يوم حن كده عايز تشري لا وانا تعب خسارة تعب خسارة ما إنه نغن وينه نتشحني أنا جا صدق كلمة وبنورني يا كلمة وحنورني يا مدحوينها كلمتنا وحنا ردنا يا قدومي يا شخص بقى كلمتنا وحنا ردنا يا هيريوكا وربتشو جيجا مدحوينها وحنا ردنا يا مدحويني أديجا قانكي أدق اللي جوجو شيء جي هير قالوا ما توروري النقو لقولنا تشحو أو شن تضم بين هذا اللي جاك جلينين موسى انتصر موسى قول باكينتين كوب كي ادور يطبان كا كيلومتر وغسو سفرتين وكو قولي ستين وحان دين كورا دردار بيا كوراستو ينا كما فيلنا وما اين نفوتين ان اين ندمانتين وحلو لكن سوحن نفوتيني ان المهن المهيسو آيا ياشو واين كرسيقة سارنو the right man for the right boost. والسلام عليكم.